daawada al barnaamij sheena waxaanu ku soo qaadanayna atirashada caanka ah ee Anushka Sharma oo ugu dambeyntii shaacisay jaceelkeeda cusub atirashada caanka ah Anushka Sharma ayaa la sheegay in ay jaceelkeeda ugu dambeyntii magac rasmi ah siin doonto waxayna la aqal gali doontaa Virat Kohli oo ciyaarta cricketka caanka ku ah lamaanaha la hadalhaya mar walba sidoo kalena 2016 mar ay kala hereen balse dib isugu soo laabteen ayaa hadda la sheegay in ay wax walba diyaar u yihiin in ay dhammaystiraan dad aad ugu dhow ayaa movie talkers u sheegay in Anushka Sharma iyo Virat Kohli in ay aqal gali doonaan bisha December dabayaaqada sanadkan Virat Kohli oo ah kaptanka xulka Hindiya ciyaarta cricketka ayaa fasax ka qaatay xiriirka Hindiya kulamada bisha December ciyaaraha cricketka si uu u aqalgalo waxa la wada sugaaba waa arooska Anushka Sharma iyo Virat Kohli oo hadalheyn sameeyay iyagoo saaxiibo balse marka ay lamaan rasmi ah noqdaan hadal haynta ay la iman doonaan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka aynu kaga hadlaynay Anushka Sharma iyo jaceylkeeda cusub